assalaamu calaykum daawadayaal meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalka idin ka soo gaadhayo waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka star oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada hargeysa caasimadda somaliland waxaan idin warrami doontaa haddii rabi raalli ka noqdo anigoo nishaad farxaan cali ah qodobada wararka caalamka daawadayaal aan idin hayno waxaa ka mid a guddidii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka somaliland ayaa waxay soo saareen qodobo lagu adkaynayo nabadaynta deegaanka ceelaf weyn wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somaliland ayaa ka jawaabtay eedeemo uga yimi xisbiga mucaaradka ee waddani magaalada caynamona waxaa laga furay xarunta taliska guud ee ciidamada birmadka gobollada bariga somaliland hay-adda dhowrista tayada somaliland ayaa waxay tababar u soo xidhay guddiyadeeda u qaabilsan shidaalka iyo tayinta daawooyinka ururka al-shabaab ayaa sheegay inay ka hortegayaan qorshaha dowladda etoobiya ay doonayso inay ku maalgashato dekedda soomaaliya waagaag daawadayaal qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waddamada afghanistan iyo pakistan ayaa waxaa ka dhacay weeraro iyo qaraxyo kala duwan halkaasi oo ay ku naf waayeen in ka badan 20 ruux daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ee aan idiin hayno qodobadaas iyo qodobo kale xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayga balse inta ka horreysa qadar xayisiisa